agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo dhowaan uu soo magacaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay uu xilka uu kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeye ayaa saaka lagu qabtay hoolka hay'adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa dad ka soo qaybgalay ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Soomaaliland iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, Saleeman Jaamac Diiriye, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan la soo magacaabay Maxamed Cabdi Xirgeye. Sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Suufi. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac. oo saaxiibkiisu si fiican ugu soo shaqeeyay runtii ragga xeelad hayay ee wasaaradda xitisan aan kuugu soo gurahaada go'aamadaay inuu shaqeynayo kuna farxay inuu soo wadaagay sidii muhiim u yahay oo waxaan ku rajeynayaa inaanu qodob qodob finance inaad wasaaradda ugu sida uu ugu jiray dadaal in la horumariyo hawlaha ay wasaaraddani wiigman tahay. Waxaan caddaynayaa Saleeban inaan ka faa'iidaysan doono khibraddiisa haddii uu naga aqbalo inuu nala sii joogi doono, inuu noo ahaan doono la taliyo wanaagsan oo runtii aan marka xafiiska aan ka bedelo aan ka tegin wasaaraddii weli ka mid a bahda caafimaadka hore. Hore wuxuu uga soo shaqeeyey malaha muddada intii badnayd uu ka shaqeynayay wasaaradda maaliyadda, laakiin ay ka mid tahay microwaveska ama spectrumka ama aday tahay radiowaveska oo liftigeedu raad kula caafimaadka waxaa looga baahay in bahal caafimaadku ay ku darto oo muhiimka marka qofka Soomaaliga la weydiiyo caafimaad waxaa ugu horreeya uu fahmaya waxa weeye in marka cansado uu xasuusto wasaaradda caafimaadka ama bahda caafimaadka, laakiin intaa way ka horreysa wax waloo keenaya xanuun in maaragtay qofka waxa weeye looga sii maaragtay hortaga weeye markaa waynu wada shaqayn doonaa. Koley xalo weyn jirtaa iyo qolada bahda caafimaadka xalo yar xantaa in sida annagoo kale technologyga dadka ay la dhaqmaan oo xagga naxariistiyo taana maaragtay mararka qaarkood la horumariyo halkii raggii hore soo gaarsiin jireen soo gaarsiiyeen. Agaasimaha cusub waxaan kula dardaarmayaa oon ku dhiirigelinayaa inuu ka qayb qaato sidii yoolka qaranka ee ah in qof kastoo reer Soomaaliland uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh oo bilaasha sidii yoolkaa loo gaari lahaa. Shaqo badan baa inaga horreysay inuu contribute galeyo shaqada oo wax badan ka qabto. Waana u ducaynayaa Ilaahay ku astago shaqada iyo hawsha badan halkaa u taalla. Kelmad baa kelmad. Maanshaalco wararka warbaahinta SBC.